aan waxaad moodayn maalmahan aad loo hadal hayo wasaaradda dawladda iyo hawada jamhuuriyadda dhan ee Soomaaliland la yiraahdo ayaad moodayn xubsiibtay in waraaqaha uu soo sameeyo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa lumay heykalkii dawladnimo wasaaradda dawladda iyo hawada iyo madaxweynuhu waaba meesha ka weeka ah inuu lumay heykalka dawladeed madaarkan waxa soo bixisay Kuwait Maxamuud Haashim Maamulo madaarkii uu kala shaxaaday waxa uu qaybiyay dhowr madaar oo kale madaarka Berbera oo aan qorshaha ku jirin iyo madaarka Berbera marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliland in lagu khasaaray wasaaradda dawladda iyo hawada waxaan oran lahaa anigu waxaad hoosgeysaa wasaaradda gaadiidka in la baabiyo Maxamuud Haashim Cabdi waa nin aan saaxiibnahay waxaad xasuusanaysaa markuu Maxamuud kuu sheekay inay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee loon sheegay ka madaxweynaha waa deera awoodda uu leeyahay saaka imkan madaarkii xadeenta buuq baa ka taagan malaa'idu taa saaka lafteeda madaarkii la isku haystaayo la leeyahay bal waa meeshaad gasho taasna waxa weeye waa mas'uuliyad darro iyo isagoo adeegsanaya inuu nidaam qabaliye yahay Maxamuud Haashim muddo fara badan baa isqaanay SNM buu ahaa qori uu SNM kala soo galay xildhiba maayarkii ugu horeeyay burcu noqday dabeedna wuxuu u xubsitay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Haashim Cabdi waa ninkii qoray maqaalkii loo oran jiray Soomaaliland iyo Suweerawal isagoo markaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Duraya oo la qabiyaad baad reerkiini kuraasta ugu dhiibtay tii waa laba jibaareyba in Cigaal waxa uu baabu ka xishooday waxaad moodayeen maanta xarkaha goostay markaa qarankan ayay sumcad darro ku tahay in Maxamuud Xaashiye dadka la midka wax la weydiiyo nin mujaahidana ma aha waa kii talaabay barablan maro dee qoriga waa la soo wada galay marka maal dhaweedna waaban waxa uu taariikhda SNM-ta ka sheekeynayay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland wixii difaacaya waxaan ka codsanayaa inay soo fariistaan warbaahinta madaxa bannaan oo inaga daayaan localka TV-ga qaranka TV-ga qaranka iyadaa waxa haysa laba nin oo dee isku jifaa waxaan leeyahay warbaahinta qaranka koomadaha laga saar.